مسؤولين كترسن دولد هوسي اي دقمدة بوساسو ايا قار كميدة اقوميهان كا قبل كبري ايا سيود جيرا حريق او قجر اي حرون طلباد اي اسلو استوديو اي كفرتي مقالدة بوساسو اي حرون طو قبل كبري حرون طن ايا قبندو انتا اذيقيدة كالاه قادستا صورهدا دوبستا مقالدة ايا حرين تلو تريدا يوسف عبدي يوسف او كهد ليا مامولك اسلو استوديو أي فافين كبحية وجدد وين أي حرون تنفرن. هو كحال الله يافك مملكة حفيزك أصل الاستوديو حفيزك أنا هالك عاوك كحرق جرينه وحفيز شقدي سو أما أي تاي وحوي قادس تصور هذا نوعي دي سكال دوان إيو أدقيك أدقيك فربضان ولوقف بالشدة رنتي أبدا نقول فرح سن هاي وجدد أنا أقول لسان أنا حفيز كان هالك كهر جرينه وح هيد دلب نوعي بالشدة رير بوسع صوت markii ay waxa way xilliga saamarka noo yimaadaanin ilaahay subhanahu wa ta'ala waa noo fidiyay inaanu furano xafiiskaas oo waxa way maxay tahay hawshiisa aanu galo runtii ilaahay subhanahu wa ta'ala maad ku leh waxaanu ballan qaadaynaa hadii ilaahay idmo inaanu bulshadeena ugu adeegi doono adeeg wanaagsan qaar ka mid ah xilbanaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qoyaanka gobolka Bari ee ka qayb galay xarig jirka xaruntan cusub ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay waxana ay sheegeen in ay horumarka magaalada Boosaaso kor u qaadayso xaruntani inaad magaalada timaadaan oo aad ganacsi ka furtaan oo barnaamij cusub oo magaalada ay keentaan oo idinka maxaylinaya waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iideysto bulshada magaalada ku dhaqano inay xarunta yimaadaan ka faa'iideystaan waxaan sidoo kale aan rabaa inaan u sheego dhalinyarada gudoomiye Cabdiweli أقوميهنكا مدوميات أرضيدة رضا أرضيدة جامعة ده صاحب كي جامعة أوروكا أرضيدة جامعة برج أفريكا مامولكا أوسلو أقوميهن هذا كله وجوه الرجال حي إيو دنيا تو ماذا شن شوكته السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب farxad bay noo tahay in aan dhalinyarada kala soo qayb galno hal abuurka quruxda badan ikhtiraacay meeshaan quruxda badan oo ay soo diyaariyeen runtii dhalinyaradu inay hal abuur sameeyso oo ma taqaana dalkooda aaminaan waa wax aad u weyn salaan caawa waxa u taaganahay halkaan waxa weeye waa dafurka studiyaha Oslo أصله وحنو مالينيا جيجا بلان كما عصبوسن واستوديا كليا كهول قلا مجال هذا قردو فيس كيس اللي بعد أيام السوق جاري أو قبل كبري عسويد السوق جاري مجال هذا بوساس وحن لي هاي وين كوبو قاعدين يا حلبور كنا يو فكرة ديني هراء أو أتسي بلارسين وحن كلو كتالين يا واحد هاي استوديو بدن وكفرين هن مجال هذا marka wax la idin karabaa inaad ku dadhaan halabuur iyo wax kale oo dheer ayaa kaga duwanaataan een madal ganacsi oo bulshada reer Puntland qayb ka mid ah hore uu soo shaqeeyay soo noogaadiyeen una riyaaqeen saas la mid ah adeega ay bixiyaan ugu talagalay inay balaariyaan bulshada gobolka Bari soo gaarsiiyaan hadaan bulshada gobolka Bari nahay waan aqbalnay wa soo dhaweeyna wa ku faraxsanahay waxaana Ilaahay ka barina ganacsiga Ilaahay uu guuleeyo ilaahay maashan cusub idin barakeeyo waana idku dhiirigelinayaa insha Allah taala wixii waxa weeye ee idin fududeynaya inaad si qabsataan shaqadeena oo saaso magaalada ganacsi si la sheego hooyada mud Soomaaliyeed hooyada Rabtland weey umada inta aan leeg waxa ku baraartay magaalada tan insha Allah taala aslana hadii aw lugu ku socotay iminka irka ku socona saado aleedmo intaas aan anigu ku soo koobay warkayga maasni sara cala kana tola barakaat ee saw la socota madashaan waxay daaran tahay waa xarka jar waxaan xarig laga jirayaa istuudiyaha weyn oo faca weyn hore u soo jirjiray ee Oslo sanado ma hadal yar hadaan ku tuuro waxa la yiraahdaa orday baali yiraahdaa sahan loo diray sahan hadii sahankii loo diray wuxuu maanta dhanba ordo wuxuu ordo ordo fiidkii buu soo dhacay isagoo maanta dhan rooray war maxaa haysaa baali isuu yahay hal qalan har iyo biyo saaleen haba ku darin warba Oslo mar hadaan noo keenteen oo timaadeen wax kale in kama rabnay meel aanu fariisano iyo possession aanu waynina haddaan ay dhalinyaradii magaalada waa soo camireyna waanu joognaa midda kaleeto boosa caawa inaanu madasha tan qiimaha badan ka soo qayb galno
runtii dhalinyarada reer Puntland waxaan ku dhiirigelinayaa hal abuuryada mataqaana faa'iidooyin kale ay soo kordhinayaan iyo shaqo abuurka ay u sameynayaan dhalinyarada reer Boosaasood Oslo iyo mataqaana iyo tiimkeeda runtii waxaan dhigi karaa waa naga soo daaheen laakiin maanta diinay la joogaan waa alxamdulillaah aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa inaad doorateen inaad bulshada reer Boosaasood waan matalaynaad u shaqaysaan waxaan intaa idinku dareynaa bulshadu waa idin baahan tahay waxaa ku dardhaan insha Allah tacaala bal inaad activity-yada degmada ka socda iyo ilaa kuma darnaaday shaqooyinka degmada iyo wacyigelinta iyo si free ah iyo si isxilqaan iyo si mataqaana iska wax u qabsaa inaad uga qayb qaadataan gudoomiye Cabdiwali waa joogaa iyo degdoomiyaha iyo gudoomiyaasha kale oo xaafadahana iyagana si gaar ah ula shaqeeyaan Cabdi Qani Boos SBC Boosaaso.